tunadu waa faan la oofrin iyo waa warbixin isfahankuna waa muhiim anana waan fayowle fursad barnaamijko dhageysto ma fiican tahay fiid wanaagsan waxaad filatan wanaag farshaxan hees iyo murfile fariimaha aad soo dirtaan barnaamijka fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow markaad raadiyaha furtaan la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan fiid wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fiid wanaagsan oo gorahan oo kale aad ka dhageysataan idaacadda radio wargeysa qodobo kala duwan ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena hase yeeshee dhinaca maqalka suugaanta haddaynu ku furanno waxa soo qabanaya heesta ugu gudaha jacayl iyo codkii shankaroon axmed yuusuf sto gayiga uchiro gaya wanuga goe waxan goocanaya galabtu yiri aniskursane inkasto gayiga uchiro gaya wanuga goe waxan goocanaya galabtu yiri aniskursane galilyo bayo laygu gud furye chaayil ku goosay uguuda uguuda chaayil ku goosay Chaayil ku goosay
Kastaasi barnaamijkeena furitaanka waxay dhigaysiyaal aynu intaas ka gudubno dhinaca xubnaha qodob kobaad ee barnaamijkeena ayaa waxaanu ku eegi doonaa dalka Hindiya oo ku dhashay ilmo yar oo laba madax iyo saddex gacmood leh. Xubin abuurtaasi ku saabsan waxay noo sii hanbaqaadi doontaa Maria Sultan. Hooyo 20 sano jir ah ayaa ku umushay dhaqtar ku yaala waddanka Hindiya ilmo yar oo laba madax iyo saddex gacmood leh kaasoo mucjiso ku noqday dhakhaatiirtii ka umulinaysay hooyadaasi waxaanay noqotay arrin soo jiidatay warbaahinta waddankaas iyo kuwa caalamiga ahba ilmahan ayaa dhashay 23kii November ee sanadkan waxaana hooyadan lagu magacaabaa Babita iyo odageeda oo lagu magacaabo Jeswat waxaanay labadan waalid oo warbaahinta la hadlay sheegeen inay aad uga naxeen ilmahan u dhashay markii ay arkeen waxaanay tilmaameen inay moodayeen markii hore laba mataanood laakiin markii dambe uu xaalkiisu isbedelay ilmahan yar ayaa leh hal jidh hal wadne iyo laba madax iyo saddex gacmood kuwaasoo dadkii goobta joogay ku noqday arrin mucjiso ah oo ay aad uga naxeen waanu ka naxnay aqli galna ma aha mana rumaysan karno ilmaha ayagu leeyahay laba madax ayuu yidhi Mr. Jeswat oo ah aabaha ilmahan dhalay dhinacoodana dhakhaatiirta isbitaalka ka hawlgashay ayaa sheegay in aanay weligood arag xaaladan oo kale saasna waxa ay ku sheegeen wareysi ay siiyeen wargeyska India Times oo qormadan ka soo xigtay wargeyska Dawan iyagoo tilmaamay in arintani mucjiso ku noqotay dhakhaatiirta waxay sheegeen in aanay suurtagal ahayn in la kala jaro ilmahan iyagoo ku sababeeyay inay wadaan labadan caruur ah ee isku taala dhammaan xubnaha jirka oo dhan waxaanay weli isku dayayaan inay xal u helaan. Xubintaana dhegeystayaal aynu intaasi kaga gudubno dhinaca xubnaha barnaamijkeena ayaynu hore ugu sii soconaynaa markana waxaynu eegi doonaa telefoonada gacanta oo lagu tilmaamay inay yihiin isha ugu muhiimsan ee dadka Mareykanka ay wararka ka helaan. Saad Axmed Aydiid ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya. Cilmi baarayaal Mareykan ah ayaa sheegaya in isha ugu muhiimsan ee dadka Mareykanka wararka ka helaan ay tahay telefoonada gacanta ee casriga ah oo internetka ka galaan. Warbixintan ay diyaarisay xarunta cilmi baarista ee BAU ayaa lagu sheegay in 77% dadka Mareykanka ahi ay wararka ka helaan telefoonadooda gacanta iyadoo ay la mid tahay aaladda iPad oo ay 30% ay warar ka helaan halka inta kalena ay kombiyuutaradooda ka helaan. Natiijadan ayaa muujinaysa inta ka dambeysay sanadii 2013 ay aad u kordheen dadka Mareykanka ah ee telefoonadooda u adeegsada inay ka helaan xog iyo warar la xidhiidha. Warbixintani waxay sheegaysaa in dadka wararka ka hela internetka oo ay telefoonadooda ku adeegsadaan ay 27% ay yihiin dhalinyaro da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 29 sano jir. Dadka waaweyn ayaa warbixintu sheegtay inay qudhoodu ay internetka warar ka helaan laakiin ay adeegsadaan aaladda kombiyuutarka. Internetka oo adduunka si xawaar ah ugu sii faafaya iyo telefoonada sida joogtada ah loo sii casriyeynayo oo internetka si fudud ugu xidhma ayaa sababtay in dadka ugu badan ee adduunku ay telefoonadooda gacanta u adeegsadaan gelitaanka internet iyadoo uu isticmaalayo xidhiirka asxaabta ehelka iyo xitaa xidhiirka rasmiga ah. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno xubintaasi dhinaca maqalka suugaanta ayaynu mar kale jaleeci doonaa. Waxaan soo qabanayaa Faisal Muniir iyo heestiisi Dool. Naftan
aftandole aad ku dheertay dayda aashaqa la dadamiyo dayayga dayayga kale dina iyo dabtaygu qabo dibi raadiyo demaniyanun doole ahiya لا دليلو داوي عيسو دايبكم هلو دايبكم هلو جعلو حيو دي قراعة لا دليلو داوي عيسو دايبكم هلو دايبكم هلو aftandole aad ku dheertay dayda aashaqa la dadamiyo dayayga dayayga kale dina ee dabtaygu qabo aftandole aad ku dheertay dayda aashaqa la dadamiyo dayayga dayayga naftandole aad ku dheertay dayda aashaqa la dadamiyo dayayga dayayga kale dina ee dabtaygu qabo istaasina hadii aynu intaasi kaga nimaadno dhinaca xubnaha aynu eegno wasakhowga hawada oo la sheegay inay sababi karto indho la'aan dadka qaar soo food saarta daraasad cusub ay sameeyeen khubaro cilmi baarayaal oo u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa lagu sheegay natiijadii ka soo baxday in hawada maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa in ay keeni karto in dad badan oo wadamada ay hawadoodu wasakhowdo ku indha beelaan hawadaasi wasakhowday khubarada daraasadan sameysay ayaa sheegay in 106% in ka badan dadka ku nool wadamada ay hawadoodu wasakhowday ay halis ugu jiraan inay indha beelaan oo ay soo food saari karto xaalad adag sidoo kale ay ku dhici karaan xanuunka loo yaqaan glaucoma xanuunkan ayaa saameyn ku leh waqtigan ama laga helay 60 milyan oo qof oo adduunka ku nool kuwaas oo 10 ka mid ah ay gabi ahaanba indha beeleen iyadoo xanuunkani waxyeelo kala duwan u geysto indhaha ugu dambeyna uu keeno waxyeelo soo gaadha dareemada indhaha kaas oo ugu dambeyn lumiya aragtida indhaha iyo in uu qofku xarko cilmi baarayaasha daraasadan sameeyay ayaa rumaysan in wasakhowga hawada uu sababi karo xanuuna ku dhaca xididada dhiigga mare ee indhaha iyo maskaxda taga kuwaas oo xirma sidoo kale keena waxyeelo soo gaadha buuda indhaha kuwaas oo ay si toos ah u gasho kiimikada iyo waxyaalaha sunta ah ee hawada wasakhowday ku jira sida lagu daabacay wargeyska Daily Mail oo qormadan ka soo xigtay wargeyska Dawn khubarada daraasadan sameysay oo ka socday jaamacadda University College of London ayaa intii ay cilmi baaristan wadeen waxay tijaabooyin ku sameeyeen 113,707 qof oo mutadawacnimo ugala qayb qaadanaya daraasadan kuwaas oo ka soo jeeda dalka Ingiriiska waxaana ay tijaabo ku sameeyeen indhahooda iyagoo tijaabadaasina soo bilaabay sanadkii 2006 ilaa 2010 waxay dhigaysteyaal hadeenu intaasi kaga nimaadno xubinta dhinaca maqalka suugaanta hadeenu mar kale jaleecno waxa soo qabanaya Najma Nashaad iyo heesteedi u nooli darta
sina hadeen intaas ka gannimaadno dhinaca xubnaha ayno eegno shirkadaha soo saara qalabka lagu ciyaaro geemiska oo tartan adag ka dhex bilaabmay lixdii sano ee ugu dambeeyay waxa suuqyada caalamka ku tartamay shirkadaha Xbox One iyo PlayStation oo soo saaray qalabka ugu badan ee lagu ciyaaro kaas oo qabsaday goobo badan oo caalamka waxaana suuqyada caalamka ku qabsadeen muddo 6 ilaa 8 sano waxa iyaduna la mid ah shirkadii Wii U iyo Xbox oo tartanada kula jirtay waqtiyadii horeba shirkada PlayStation lagu magacaabo iyadoo ay shirkadaha Xbox iyo PlayStation soo saareen qalab ay ugu magacdareen Xbox One iyo PlayStation 2 iyadoo waqtigan ay ku soo biireen tartankaasi shirkado cusub oo ay ka mid yihiin Sony iyo Microsoft iyo waliba kuwa kale khubarada aqoonta u leh tartanka shirkadaha ganacsi ayaa sheegay in ay sanadkan dhamaadka ay isku cidhiidhi doonaan suuqyada sidoo kale hoos dhac ku iman doono qiimihii qalabka ay soo saaraan ee lagu ciyaaro labada shirkadood ee Xbox iyo PlayStation inkastoo aanay joogsanayn iibsiga qalabkaasi waxaa kaalmaha ugu sareeya soo galay ciyaaraha aan ka noqday sanadkan si galbanaya ee Resident Evil 2 oo noqday ciyaarihii ugu saafisanaa ee shirkadahaasi qaar ka mid ah ay soo saaraan isagoo sidoo kalena noqday mid aad u xiisa badan shirkada Capcom ayaa iyaduna soo saartay sanadkan si dhamaanaya ciyaaro aad u qurux badan sidoo kalena soo jiitay dhalinyaro badan oo daafaha caalamka ku kala nool
iyadoo qofka ciyaaraya ciyaarahan uu qaadan karo in ciyaarta ku jiro gaar ahaan dhinaca muuqaalka oo ah mid aad u saafiya. Waxaa loo isticmaali karaa ciyaaraha PlayStation 4 iyo Xbox. Sidoo kalena waxaa lagu ciyaari karaa kombiyuutarka xafiiska ama kaad guriga ku haysato. Waxaa isna kaalmaha hore ka galay ciyaaraha gamiska Sekiro oo ah mid ka mid ah ciyaaraha sanadkan la soo saaray, waxaana soo saaray shirkadda Front Software oo laga leeyahay dalka Japan, taas oo hore u soo saartay laba ciyaarood oo lagu kala magacaabo Black One iyo Black Source. Waxaa iyaduna ciyaarta saddexaad ee ugu xiisaha badan noqotay ciyaarta hawada sare lagu ciyaaray ee lagu magacaabo Outer Wilds, waxaana ay ka mid noqotay ciyaaraha loogu xiiseynta badan yahay. Waxaana sameysay shirkad yar oo lagu magacaabo Mobius Digital, waxaana ay ku guuleysatay abaalmarinta ciyaaraha ugu wanaagsan ee shirkadaha yaryar. Waana ciyaar hab kooxa loo wada ciyaari karo iyadoo lagu ciyaarayo goob aan dhulka ahayn, waxaana laga metelay xadaarad luntay iyadoo qofka ciyaaraya uu raadinayo halkii uu ka yimid. Sidoo kalena waxa uu sameynayaa baaritaano badan, waxaana uu qofkaasi daydayaa halkii uu ka yimid 24 minute oo keliya, isagoo la kulmaya weeraro badan, sidoo kalena iska ilaalinaya inay cadceedu soo baxdo isagoo aan meeshii loogu talagalay gaarin haddii ay soo baxdana qofkaasi sidaasi uu ku dhimanayo. Waxaa ciyaartan lagu ciyaari karaa Xbox One iyo kombiyuutarka caadiga ah, waxaana la filayaa in shirkadahani ay soo saaraan qalab iyo ciyaaro cusub oo ay ku tartami doonaan dhowaan. Haddii intaas kaga nimaadno xubinta aan soo qabto mar kale dhinaca maqalka suugaanta Cabdirsaaq Anshax iyo STC Nasri. Nasri weyn nasiib waa socod way barwaaqeeda living home iwaarisan dabu ku weydistay oo dhaxan waa iyo arur welka hayl culay ugu biyo wanna la dhaqsha
dhegeystayaal heestaasina waxa ay gun iyo gunaanadu ahayd barnaamijkeena fiid wanaagsan barnaamijka waxa idin la socodsiinayaa aniga oo Maariya Sultan iyo Waliba Cabdiraxmaan Bataash tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah waxaan idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo adan kutajashayna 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 adan